wani mo wajib kiina dugudate yalla dada gashen bulshadu way garosate hore usii gudbo hoganka wada mamulka koofur galbeedo guuliyo gobani mo wajib kiina dugudate yalla dada gashen bulshadu way garosate hore usii gudbo hoganka wada Guntadu xamaan sada waxa noga goleeyahay dunida gudkeediyo gudaha geeska Afrika gobolada barwaaqa soorka oo nimcadu ay goblan tahay koofur galbeeda ale Guntadu xamaan sada waxa noga goleeyahay dunida gudkeediyo gudaha geeska Afrika gobolada barwaaqa soorka oo nimcadu ay goblan tahay koofur galbeeda ale gudaha gobolka bay garbadii bay daba janay kararkii buur hakaba gobkii bardaaliyo gogol digi qasaxdeere halka gobti degtiyo in sor dal his ku garan dunaya gudahan gobolka bay garbadii bay daba janay kararkii buur hakaba gobkii bardaaliyo gogol digi qasaxdeere halka gobti degtiyo in sor dal his ku garan dunaya in sor dal his ku garan dunaya gobol ka bakol wa hudur e wajidi yeglo dulka geela lagu dhaqo el bardai rabu rawiya gobolka bakol wa xudur ii waajidi yeeglo dulka geela lagu dhaqo el bardai rabu rawiya gobolka shabeelada hoose markay baraawe afgooye ii wala weyn qoryooley dulka galeyda laga fasho chanale kunturware sablala ii ow deegla weeya gobolka shabeelada hoose markay baraawe afgooye ii wala weyn qoryooley dulka galeyda laga fasho chanale kunturware sablala ii ow deegla weeya gobolka shabeelada hoose markay baraawe afgooye ii wala weyn qoryooley dulka galeyda laga fasho chanale kunturware sablala ii ow deegla weeya